xisbiga mucaaradka ee wadanaya taageerayaal tiro badan kasoo jeeda deegaanka Qorlugud iyo Coodan ee gobolka Buuhodle ayaa munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyay magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka ayaa xisbiga mucaaradka ee wadanaya gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaankaasi. ugu horreynta waxaa munaasabaddaasi hadallo ku abtirsanayay taageerada buuxda u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee wadani kasoo jeediyey odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaankaasi. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: beesha salaamadow, haddii aanu nahay waxaanu anaku nahay xisbiga wadani, ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu guulaysanno. hadkeennu soo wadani maaha, inta halkan isugu keentay dadka wax kale maaha, waa xaflad hore ay qabsadeen qolada kulmiye oo ay yidhaahdeen dhammaan reerku waa wada kulmiye. taasi socon mayso, waxaanu arrintaagu maamahaynaa. reerku wax baa lagu qaaday ka weyn kulmiyana, imika way u dhammaatay. dadkana waxaan u sheegayaa beesha salaamadow inay taa tahay dhallinyaradii, haweenkii, dumarkii iyo madax dhaqameedka. aad bay beesha u mahadsan tahay hadday ay qaadatay in taageeradoodii ay wadani u muujiyeen. aniguna waan ku raacay, waanan ku taageersanahay. caawa waa habeenkii koowaad ee aan casalaamaynayay baaxda saxaafadda. waxaan idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan. caawa waxaan go'aansaday inaan fiilkii hore aan ku jiray ka baxo oo aan galo siyaasadda. anigu magacaygu waa xifsi reydan warsame, waxaan ahay golaha deegaanka degmada Buuhodle ee ka soo baxay Qorlugud. waxaan taageeraynaa oo codkayaga si miisaan iyo mumbala u siinaynaa musharaxa xisbiga wadan. halkan waxaan ka sii sagootiyayaa, uga sii ducaynayaa mujaahid axmed maxamed siilaanyo, axmed maxamed siilaanyo yaan sii sagootiyayaa. oo waxaa weeye xor muu leeyahay, waddanka xaq buu ku leeyahay. mar haan leeyahay axmedow, muuse hanugu habin, muuse hanugu habin, muuse dooni mayno. annagu horta haddeerto maanaan ahayn wax soo galay, maanaan soo gelin. haddeerto wadani horaan u ahayd, weligayba waanu ahay. waxa weeye waxaan u sheegaynaa xisbiga kulmiye, iyo waxaan u sheegaynaa in halkaa ummadda fadhida inay tahay beeshii salaamadow, dhammaan intay leeg tahayna ay diyaar u tahay inay ugu rido cabdiraxmaan Ridir. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwaneed oo xilal kala duwan ka ayaa xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka Togdheer, kuwaas oo si qalbi furan u soo dhaweeyey taageerayaasha. halkan waxaan aad iyo aad ugaga mahadcelinayaa beesha salaamadow ee caawa xafladdan soo agaasintay iyagoo ku soo biiray xisbiga wadani ee isbeddeldoonka. waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa. farxad weyn bay noo tahay beeshii guusha ee caanka ku ahayd xisbiga ay raacaan inuu guulaysto, inay maanta ku soo biireen oo cududoodii iyo awooddoodii iyo taageeradooda isugu geeyeen xisbiga wadani. dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha ballaadhan ee beesha salaamadow kasoo jeeda ee caawa ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani, soo dhowaada.